kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Soomaali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno studiyana ku yaala magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Wareysigan idinku soo foolle ayaa daawadayaal waxaan la yeelan doonaan Sheikh Shantay oo isagoo ah sheekh dhalinyaro oo caana oo baraha bulshada runtii aad looga yaqaano. Toddobaadyadan u dambeeyena ay markaasi isjafiyeen amaba ay aad isu hayeen qaar ka mid ah fanaaniinta dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee iyagu jooga inta badan qaarkood magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Haddaba wareysiga ayaa rabaa inaan kusoo bandhigo waa kuma Sheikh Shantay, xaguu joogaa, siduu u nool yahay, muxuu ka shaqeeyaa, iyo muxuu haatan baraha bulshada uu doonayaa in uu ka gudbiyo fariimuhu nooc ay yihiin. Sheikh Shantay ayaan marka hore kusoo dhaweynayaa Somali American TV. Sheikh Shantay, marka hore kusoo dhawow Somali American TV. Somali America TV waan ku dhawaahay tiimka Cali Xaraare iyo dhammaantiin insha Allah. Mahadsanid. Sheikh Shantay, bal marka hore waxaad ii sheegtaa magacaaga saddexan. Magacayga ninkan maskiinka waxaa la yiraahdaa Salaad Maxamuud Shantay baa la yiraahdaa. Waaye, Shantay macnaheedu maxay tahay? Shantay waxa weeyaan awoowe ayaa wuxuu ahaa nin aad u firfircoon, mujaamalada iyo beentaan aqaanin, qofka markuu la dagaalamayna dagaalku u cilaamiyo, meeshaas bay ka imaadeen. Waayahay. Sheikh Shantay, marka haddii aan idhaha Sheikh Shantay waa kuma, maxaad odhanahay? Sheikh Shantay waa nin dhalinyara oo muslim ah oo Soomaaliyeed. Afar shay ay aad ugu weyntahay aftiisa. Qodobka ugu horeeya xifdu diin, qaybta labaadna ummadda gobolka Banaadir ku nool, gaar ahaan markaan yiraahdo in dhiigooda iyo diintooda loo ilaaliyo uu istaagay 15-kii sano waddanka gobolka Banaadir uu ku noolay dhibaatooyin fara badan oo loo baahnay ummadda in iinta laga tiro. Wax uu istaagay uu waayey sidaa masjidkii kaga soo baxay social media uu imaada waa. Sheikh Shantay, marka maxaad baratay diinta, maxaad ku takhasustay, qaybtee baratay? Anigu waxaan ku takhasusay oo aad aan u aqaanaa oo aan banaanka la alaa tafsiirka Qur'aanka oo aad ugu dhisanahay iyo xadiista Nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaan aad u garanay. Waxaan arkaa dhowr jeer markaan ku daawaday Sheikh Shantay adigoo hadlaya mikrofoono badan oo shaadhka ama khamiiska kugu xidhan. Marka sidaas oo kale mikrofoono badan ay kugu xidhan yihiin, ma masaajid baad ka hadlaysaa, ma meel guriya, ma meel dad badan ay isugu yimaadeen, waa sidee? Meeshu waa masjid Nabiga sallallahu alayhi wasallam baan kaga dayanaynaa. 13 sano Nabigu sallallahu alayhi wasallam Maka joogay, 86 suuradood oo Makki ah ku degtay. 13 sano kadib Maka ayuu ka hijrooday Madiino, tagay wiig ayuu wadada ku jiray. Markuu Madiina uu tagane, Nabigu sallallahu alayhi wasallam dhul buu gaday, masjid buu ka dhisay. Hawshii ugu horeysay oo qabtana waxay ahayd Nabiga sallallahu alayhi wasallam intii oo odayga u ahay hoggaamka ee Allahu rabbul caalamiin taladiisa qaadatay xagga samaawiga ahayd ee mutawaatirka ahayd, meel ay Allahu rabbul caalamiin kula xiriiraan ay fariimahooda iyo baahidooda Ilaahay ugu sheegtaan, ayakana ay maaragtay baahidooda ay ku kala gutaan. Waayahay, si fiican baan ku gartay. Marka xilliga aad leedahay aan ku leeyahay mikrofoono badan baad xidhan tahay, inta badan lama arko dadkii aad la hadlaysay masaajidka fadhiyay, marka kamaradu adigu bay ku haysaa baan u gartay. In badan baan caliyow dadkan aan adigu ka dhalanay dad la qanci kara maaha. Qaacidana waxay ahayd cida naas qaayatun laa tutrak, bani aadamka in la raali geliyo waa yool aan marnaba la gaaraynin. Saxaafadda Soomaaliya qayb ka mid aan u yirinay masjidka waa la tabiyey, jamaacada masjidka oo joogto. Bishii Ramadaan maalinkay saddex ay ahayd baan masjidka gogosha ka bedelnay. Gabar Soomaaliyeed oo iriya kula nool oo halka aad joogto ku nool oo muraad leh ayaa masjidka u gaday gogosha, iyadoo loo duceynayo oo jamaacada u duceynayso. Aniguna aan ahay odaygii masjidka, waan leeyahay gabadha iyo heerkeeda loo duceeyaan soo madhignay ugu yaraan 7 jeer jamaacada masjidka soo bandhignay. Maasha Allah, waa mahadsantahay. Sheikh Shantay, waxaad baryahan u dambeeyay ka muuqataa social media ama Facebook ha noqoto ama TikTok ha noqoto, kiribi aad leedahay oo qaarkood la jarjaray, qaarna ay dhan yihiin. Marka ugu horreysa, bal waxaad iga warantaa sababta aad u doorbiday inaad social media aad soo gashid oo dadka Soomaaliyeed kala qayb gashid baraha bulshada? Anigu 11 sano ayaan baraha masaajidda Muqdisho
أيان عليا وحن كائنين معروفة أو في وين لو ويا كان ويجي لغات تاني لب مسجد ما نستوس وفرجيري سبديك إلى سبديك كله. وين؟ ما كان أركي وري صدق صدق كيان أرني يرتي سومالي ويلي يرجمدو أرقان كي يدتي سومالي أي لغوي غيني كفر حشاي رغمدي قد قاتي أي سيدي ما قتي إيه هونال أيان وحن يسيري مسجدك وقال غفوضو مسجدك تدو أما ينصر تقال هين دالي يرتياك عن الوهين سلا درتيت بان وحن وهذا براه بلوشدة مركب براه بلوشدة دسك ميات كواني سامي سواد كعنا نفتامي سواد لده قال نفتامي سواد هاوش هتكيغب تتبليشك هاوش النبي صلى الله عليه وسلم إنت إيهيد بان أنو نبي صلى الله عليه وسلم مر حساقو فرحسن ودين بهنا إياه يبدتك لهل جريي مرنا نبي صلى الله عليه وسلم أسقوا عريسان أيوه حكب حجري فريقا مرنا نبي صلى الله عليه وسلم ولك فتمي جري رواش نبي صلى الله عليه وسلم نوى أي أنت أنوات تخص بنا هاي بقاري هي مسلم هي ترمذي هي نسائي مسند أحمد هي ابن ماجه هي مسند أحمد يكوت على أنت عزينا كبر إن شاء الله تعالى ضد نبي صلى الله عليه وسلم أسقوا مسجد كخجر أو مجاعون ولا هيا ويا بضبط بضبط أتصل جارك حسي سيدا ما دوا هذا شيء سوشيال ميديا شيخ شنطاي وحكم إذا قبل كوسو بيري سوشيال ميديا جارهان تيك توكا أو عروضه هاي مقطمة عروضه صبرنا كا ويلر سيدا كلا يلا ماشي كعيتما أما في القادوين حاجة دين تحت جيسته أو هذا عقل علينا نسيت مرمرنا عاد عن أنا نسيت إن أرمى عينك سو كلام مركز نسيت في العلس مكاجي ما دد هذا جد ديب كولد قالما أما ديب إن ورك هذا الشيء عليو براها بلشادة داد بدان با مغتا سمييي او ادوغو ادكمي تاي سومالينو براها بلشادة سيقل دابو استعمالان قفكو امالا عكا كسمييو او ايجاركي يو كورنطادي اي بيه اي مصروفكي لكن واحن رمنا دادك عان رمنو دادك اديغ عملا او ماركتي براها بلشادة داقن كي دينتي وانسون تاي اي ماركتا ديان حي قبيالة دي افحوماهن براها بلشادة لفدين بانتان او براها بلشادة واحا كج odaygii baraha bulshada tahay ee anigu dadka aan taageerad ku jirta magacna waad ka sameysay dad badan oo ay kugu xiran yihiin marka waxaan haynaa dhalinyartayni wixii 30 sano kar in maanta xibintii taranka la sheekeynayo baraha bulshada ee jirkooda ku soo bandhigayaan wixii nabigu sallallahu alayhi wasallam maalinkii maka laga soo saaray qabla al-bi'sa wixii maka ka jiray ayaa maanta bulshada ka jira wayay aan arimaa falcelis makaagay baadan dad kula dagaalamo oo leh midan afaraahaygu soo galay ama arimaahaygu soo galay wallahi aniga hadda intaan aad warahayo laba qofood igu dhigan labada qofoodne waa labada qofood ee baraha bulshada ugu dhaqanka xumeyd oo maareeytay Soomaalidu waa hal qoys cali oo siqaanan dad ee diintay ugu gafay mar labaad u gafay mar saddexaad u gafay mar afaraad u gafay ee diin iyo dhaqan ilaasho waa ee diin iyo dhaqan aan u dhorsaneyn labada qofood baa igu dhagan intii dhaqan iyo diin u dhorsaneydne maanta waxaan ku cadeynayaa ninka ugu taageeray badan baan ahay culimada Soomaaliya ta diintu Islaamku la weyn tahay shakhsiga kaliya taageersiin baan ahay ma sha Allah aad iyo aad baad mahadsantahay oo ku hambalyeynna aan arin kale ku weydiiyo Sheikh Shantay waxa jira marka qaar kood wacdi marka la wacyi gelinaya dadweynaha midina waa mid guud oo general ah midina waa mid si gaar ah aad dad gaar ah u beegsatid mesela waxa jira qodobo dad gooni aad si gaar ah u beegsatay oo aad magac dhowday ama magacoodi sheegtay dabeytana aad ugu xumaaday in magacooda aad soo hadal qaadid fusuq ama xumaan aad ku sheegtid oo dabeytana ka dhidiyay ka dagaalamay iyaguna soo fariistay oo laga yaabo inay aflagaado ku geysteen ama ku dhibeen tusaale waxaan soo qaadan karayna Sheikh Shantay hadii aan ku canatoon ku dhaado wiilkeena miskiinka la yiraahdo ii la yare maxaad ka rabtaa gabadha kale fartuun balbalaar kale yiraahdo Sheikh Shantay maxaa iska kiin galay maxaad ka rabtaa oo si gaar ah u ataageysa Sheikh Shantay maxaad ku jawaabi lahayd bismillaah nabigu sallallahu alayhi wa sallam ba aniga iyo adiga iyo dadka soo tilmaamtay waxaan noo ah qudo asaga Allahu rabbul alamin noo soo diray jidkiisa aan ku badbaadeena cidii fi aakhira rabtay inay badbaado nabiga sallallahu alayhi wa sallam ayaa masjidka inta ka kacay boo dad magacaaway waxaan haynaa dadka qaar oo yiri hebel ii hebel hadaad aragtaan guba hebel ii hebel hadaad aragtaan dila maadaama anuu hadda aanan shooka ahayn waxna ciidan aan wax ku amro ama xiriid ama dil aan haysan munkarka cidii banaanka la timaad ee social media la soo fadhiisato
وحدين في الإسلام كليت قوى أما دقن كصوماليين أي قبتة وعن ديار وطعين المضعاو إني ستيسعة إن شاء الله بتعمل عليهم وياي وحجوك سنة إما شنطاي ويل كلم كان كهالي إلا يرى أوكرا والحسوة شيدي إن ربضان تعانو السومين إلا دو عافماد أوغود إنو قوضيو ضد أما الصدقاء السيو إنا أفران ويدون أهل ملاكسنا هدنا مركلة أيال هذا الشيء أوات شكتي نكاسي إنانو عدين هيني من عافمادك إساق محا سيقارة شيخ شنطاي إذن كده حيا وحنا كده حيا مجراني وحان كيف فهمي مدام أنا هاي نين وحلق بيو أرد إذن يري مركب قواد الله عافيو مركب حي إنو حنو إنسا مصومو صوم طهرت عب هذا مجريني أصايا عدي إنو نسومي واي وخلت كواد وراها بشهد الله صوفا بيستواي لكن الذي عاف ما كان هو الرعي هو شكتي السبب هذا مايو قرب كلوات قرب كلوات ومنك عقلي علمه وين أو لا يقان يعني لو بيجوكتو وده هذا هو تجي هو يري نختار بانو تجي سواشان أي الرواينا إيدا ويسنا موسى شيجين قرب كسب هذا وقلوه ويان هو كم وقت يسلوين إيو علم الله حقيرة إيو wuxuu wari saddex qofood baan afuriya adiga ayaga marqaatiya qofku markuu xanuunsan yahay waxaan hayna maalinkii inuu mud bixinayo hal qofna waa furi karo way waxaan qofood uu keenay waa dheeri waxaan taa u cadeyn haday hayso inuu culimada Nairobi joogto oo na talo ugu tagin waan gartay marka idin yarana fad baan ku ogeynay diinta islaamka inuu aqoon u lahayn waan ogeynay waad mahadsantahay su'aashida kale waxa weey mararka qaar waxaan ka maqlaa sheekh shantay adigu waxaan jabeeyaa mararka qaar sheegay in gurigaaga la soo weeraray in ciidanku ilaaliyo in arimahaasi maxay iyagu xagee u socdaan aniga oo qeyra laa ku siiyo wadankan waxaan maleynayaa adoo yara ka tagtay laakiin leetadaada naga maqan dibka mushaqada jiro iyo fowdada ka jirto waad ogtahay qabyaaladii xamarka ma dhamaato anigu gurigeyga wixii ka dambeeyay bishii 13kii Ramadaan ilaa hadda amnigiisu aad buu sugan yahay hub sharciyeysan ciidan qaraabada oo hay'adaha amniga kamid ah ayaa joogay oo ku ilaaliya in laga qiraayo oo adiga ku ilaaliya habeenkii joogaan anigana kor bay iga ogaadaan shariicada Islaamka ee ruqsadiisay cidii albaabkayga soo qaraacdo iyo rabta inay aniga imaagto inaan iska difaaco baraha bulshadana waan ka cadeeyay gurigeeyo waxa soo qaraaci karo hay'adaha amniga iyo cid aniga ruqsad iga haysto marka laga qaraayo ma laha cabsida inta laag marka waxa kaga timid dadkii social media baraha bulshada aad ka hadlaysay ee wacdayaysay mise waa cadaw kale oo shisheeya ali oo waxa jiro madama laba nin oo odayaal aanahay qof dumar ah oo magaalada London ku nool oo gurigeeyga meesha uu ku yaalo soo tilmaamtay oo safiic aan u tilmaamtay caruurteeda intay yihiin tilmaamtay dad ciidda ka socda gurigeeyga ay yimideen ma jirta marka lagama qarinayo marka taa baa keentay dadka qaraabada oo hay'adaha amniga hanba dhanka ka tirsan inay gurigeeyga yimaadaan waa gar si fiican baan ku gartay madama dhibaatooyinkaas ay kaaga yimaadeen wacyigelintii iyo wacdiga aad waday Sheikh Shantay ma joojinaysaa oo halkaan ku hakinaysaa mise hawshaada hawl toos baad u wadaysaayo ummada Soomaaliyeed waad gaarsiinaysaa wixii diinta ay faras Allahu Rabbul Alamin intaan kala kulmo oo magacayga aad maqasho lagu yiraahdo Sheikh Shantay uu dhintay oo aad ii taxsiyeyso waan wadaya waad mahadsantahay hal su'aal baan ku weydiinayaa diin ahaan maxaad aaminsantahay Sheikh Shantay midan anoo Cali Xaraara oo imika ku wareysanaya hadii aad khald igu aragtid inaad toos ila soo xiriirid oo tiraahdo calaw arrinka ka noqo iyo inaad shaashada soo fadhiisatid oo markaa ii kala tirisid diin ahaan labada arrimood Sheikh Shantay tee fudud baad leedahay ama xaqa aniga horta guud ahaan shacabka Soomaaliyeed anigoo ka faa'iideysanaya tiimkaaga iyo warbaahintaada Allah ku barakeeyo shacabka Soomaaliyeed bay dunida ku nool yihiin dal iyo koox waxaan ka aaminsanahay dad muslima oo ahlu tawxiid inay yihiin diinta islaamka kana jiraa ay u baahan yihiin kaliya dad caada oo aan xoolaha iyo tab aan ka rabin inuu diintooda u bayaamiyaan dadkaas aanan kamid ahayn Cali oo su'aal baran bulshada guulaha ka gaaray xakamida anigu ciid aan
aan la kulmin oo aan dhihin waxaad ku jirto wax diinta islaamka dhaqanka iyo diinta lid ku ah waaye ka baxaan dhihin baraha bulshada ma horgeeyo baabajay baana cadeeye ma garad waa gar su-aashid waxa weeyaa sheekh shintay waa kuma baabajay baabajay waa ninka ugu horeeyey oo aan baraha bulshada aan geeyey oo aan carabka ku dhustay wiik laba maalmood ka hor baana kulanay inaan u yeeray oo igu gacan seeray saaxiibkii aan raadiyey la fadhiistay shukaamiyey xawdiyey asagaa cadeeyey waana guulaha aan baraha bulshada ka gaaray ka mid tahay qolooyinkii kale aad qabatay ma rabtaa sheekh shintay inaad halka ka cafisid oo aad saamaxdid iyagana anigu waxaan diyaar u ahay cid kastoo aniga commenti igu caysay ama fariin gafa ii soo dirtay waan cafinayaa laakiin aniyow waxaan ahay nin hadaf iyo mabda diinta islaamka kale waxaan rabaa ummaddu sida allahu rabbul caalamiin amray inay u noolaato waad mahadsan tahay sheekh shintay haddii su-aal kale aan ku weydiiyo oo taa ka baxsan nin culmaa baa tahay nin imaama baa tahay nin diinta fidinaya baa tahay sidii haddaan isku wareysanay hiwaayado kale ma leedahay oo dhinaca diinta marka laga baxo ciyaaraha ma daawataa ma ciyaartaa shaqooyin kale maxaad qabataa oo ka duwan tan wacyigelinta iyo diinta islaamka walaa caliyo xiliyada aan jaaniska leeyahay kutubta ayaan daalacdaa haddii baahi qof muslima oo xanuunsan ama ay jirto booqasho xaajaadka muslimiinta ayaan ku fikiraa inaan wax ka qabto jaaniskayguna aada u yar yahay ciyaarana weligeydaaban badna weligey ma harantin badna weligey lugeyga ma gelin waxaan ahay nin ku diinta barashadayda iyo maraan wax daalacdo iyo maraan wax aqiyo iyo maraan wax xifdiyo iyo maraan bulshada la hadlaan ku jira fanaaniintana aada canaananaysid sheekh shintay sidaad ku heshaa magacyadooda iyo kilibka ay aad is leedahay dembi bay galeen ama ceeb bay keeneen iyo sidaad u kala taqaanid gabdhaha fanaaniinta wiilasha fanaaniinta hawshaas iyada sidee waqti ugu heshaa yaa kuu sheega walaahi caliyo whatsappka laygugu soo diraa anigu youtube ma daawado facebookna ma daawado dad badan baa ila shaqeeyo oo diinta islaamka jecel nin 11 sano soomaalida maanta degmo ay ku nooshahay jigjiga ay harsan inta kale waan tegey nin maanta qobol iyo degmo iyo tuulo laga yaqaanaa araha bulshada qucus baa mooye intaa soomaalidu markii jigjiga laga reebo iga garanaya caliyo waxaa jira fanaaniin iyaguna xiliyada dambe qaada heeso luqadda lagu hadlaya ay luqad aada ceebo u tahay oo fuwaaxish iyo fusuqba uu ka muuqdo oo af soomaali saxa maadaama shiikaa tahay heesahaasna aanad dhegaysan iyaga sida warkooda u heshaa aniyo waxaan u helaa horta heesaha waxaa laga soo deeyaa idaacado fara badan oo aan tababarnayn saxaafad aan tababarnayn baan muqdisho ka howlgasho aaday u badan yihiin heesihii horo si walba heesaha guud ahaan ay xaaraam yihiin oo nagala reebay kuwii horo iyo kuwan markii qalinle iyo baastow la eego iyo kuwa maanta socdo farqi weyn baa u dhexay way baastow iyo ninka la yidhahda qalinle iyo xasan aadan markii la eego dhaqan iyo suugaan iyo waxa soomaalida ay gaarka u tahay xagga dagaalka udeeqsininimada gowanimnimada ayay ka hadli jireen sax kuwa maanta joogo waa niic iyo dhiyo dhiiqo waay waatay marka waa in ummadda looga digaa fanki xataa way kufsadeen hal hees oo kaa xanaajisay oo aad xasiisatid sheekh shintay midhaheedi innaba ma jirtaa wax badanaa iga xanaajiyay waxaa ka mid ah dhamow dhamow hoosta halista u dhaadhaca ka mid a waaye waxaa ka mid ah haddaadan tumaynin oo tumayninaa ka mid a waa tahay waxaa ka mid ah cjso birida luux kuwa sharmaboy uu qaadan karay war badan baad haysaa heestii ugu dambeysay iqriyaray ay qaaday toddobaadkan iyada ma kusoo gaadhay weli ima soo gaadhay laakiin way soo gaari doontaa waayahay sheekh shintay aad baad mahadsantay ugu dambeynta waxaan rabaa inaan jaanis ku siiyo kelmadaada ummadda soomaaliyeed somali american tv kaa daawanaysa galabta maxaad usoo jeedin lahayd maxaad odhan lahayd intii aan kuu sharaxi karaya sheekh shintay qofku u yahay si fiican baan ku fahamsiiyey kelmadaada aan ku siiyo kusoo dhawo kelmadayda ugu dambeyso dal iyo dibad cid kasto ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna muxammadan rasuulullah afka kaga dhawaaqday uurka ka rumaysay adimaha ka samaysay ay dal iyo dibad joogto sida allahu rabbulcaalamiin amray aan u noolaano
نبي محمد صلى الله عليه وسلم نبيه سنة سبعدان وقادنا وحي قيري كدن بينا كفكرنا نبي وحوري صلى الله عليه وسلم احرص على ما ينفعك مؤمنه كدد الوحي كنفعي قيري ذا كفكرنا سفر كان وصعنا لولك وستي سيحيان ليسكي سوق البنينين ايان قرمت أدوانا سود البنينين قرمت نونكو إيمانينين كاستون نغمينا هلاك كفكرتو علومها هي الدعاء عن جيب كين الدونينين هي ربطينا دينتين الى شتانا كدم بي مغلى شيخنا ادي ادباد وما سنتهي شكرا جزيلا جزاك الله خير وهكاك داوود انت سي ان كوسكوبيا ورئيس سياسي ان ليشي شيخ شنتاي او ان خط تليفون كمغالده مقدشو كل خيري تنيو كلن كان دبي داوود يال ورئيس كنو كلا انت دبو كلمه دونا وعلى حراره او دمانتي باذن الله سيدايو نبت قليو.